الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا نسألك ونكسن دعوة ديالك نسوي الرواد وركة تلفزيون كأسمس أنا قول أصحاب مالنا أيام ما أنت وركة إذا نسوي تسينا إياه وحاولنا وركة إذا كان يمانا يا حرمت التي في وكل هاي مجالات نيروبي وعفر يتبانك بيش السجارات سنة دل أبوكم سدح إلا باتن قد أبدك للدوان أي وركة ما أنت أتكو دعوان دون تانا وحا قيب كان نقونا إياه اللي بانا كترسان وغلاها شعب كالصومالية أو غاري مجالات الاسعانات أي قبل كالصور سي اي ديريقلين او سميان مامل كعصوب SSC اللي بانا دا السفر كودا واحد وكسيي سيدي اي قرب استاب او موجين الهايين مامل كعصوب SSC دوان او دواقي كدب مركي سومال لان او دقال كود احمري ان دقال كاس او سعودي من دو سنة كودوات سيدو كلا اللي بانا دا ايا كولا ما قار قار احي يميد قود بواح يلا يلان دونان هوغان كسارا SSC غلاح وسيردي شرايل او دواقي سيدو كلا قراد دا ان فيرلاس عناد webdiga xilliganada waxa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Lascaanood halkaas oo suurtagal ay tahay in muddo ay ku sii sugnadaan talaabadan xilliganada ay ku gaareen magaalada Lascaanood ayaa rajo cusub gelin karta maamulka cusub ee SSC ee dhawaan lagu dhawaaqay kuwaas oo iska dul qaaday ciidamada Soomaaliland ee duqeynta ku hayay magaalada Lascaanood ee gobolka Soo markana waxaan eegaynaa galmudug وسير كترسان مامولك قلم دوك ايا وحا وشيغي ان مدحوين كوحيين كمامولكاسي وكوحد قدبي دستوركي يسدوك لشروع دو التالي دالك وسير كوحيين كوسارة دو ورطافين تا اهنا حلبان كترسان دولت قبلات كقلم دوك او لغو مقعب حسين حرسي فارح ايا وحا وشيغي ان وحي سياسة اه انا سياسة لحريرة ديبلور ديگا يو ان حاطن لغا غيب عادان يو دقال كدن كأح الشعب كسعودة قيبا كمينا قبلات دالك او هرية دولت قبلات كقلم دوك او اي كسو بنيه المسؤولين بدن هو قامل يسا دقال كاسي wixii meel ka dhax sharciyo ho jireen ayada halkeedii yala ee golaha baarlamaankana wixii qodobada dastuuriga ah la jabiyay ayay masuul ka yihiin xubnaha baarlamaanka marka labaduba waxay saxayaan wixii meel ka dhax sharciyo oo dhacay oo guud ahaan galmudu ka dhacay ee galmudu way ka gudbeen isbarbaryaacii iyo fowdada xilligi wax lagu xalli jiray hadda waxay maraysaa in sharciga loo ogaansamo qof walbana wuxuu sharciga ka hesho inay qaadato taasaa lagama maarmaan ah waana waxyaabaha salka ah oo sal u ah jiritaanka dowladnimo ee galmudug iyo guud ahaan soomaaliya oo dhan marka taasaa lagu xallinayaa insha allahu tacaala midalan sida dadka soomaalidu oo dhan way wada aragtaa madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay isaga magacaabis iyo shaqo ka joojin iyo shaqo ka eriyid golaha wasiirada isaga xaq u leh meel ay kaga qoran tahay madaxweynihii oo madaxtooyada jooga in madaxweynu ku-xigeenku warqad soo saaro ee uu shaqada kaga ceeliyo wasiir meel ay dastuurka galmudug kaga qoran tahay ma jirto inuu haddana isla markaa nidaam dhisnaa isagu gacantiisa ku burburiyaana sax maaha marka mar haddii ay fowdo tahay cusanayaa qodob la tegaya haddii qodob la jiiyo qodob uu shaqo aadan shaq u lahaa shaqaa uusan xaq u lahayn haduu qabto madaxweynuhu ku xigeen dee xaq wuxuu u yeelanayaa inuu qodobadii uu jabiyey in lagu eedeeyo marka sax maahan mana dhici karto in madaxweynaha oo goobtiisii shaqo fadhiya oo madaxtooyadii jooga oo shaqaynaya umadii oo masuulka ah u shaqaynaya dad xubnihii uu magacaabay oo wasiirada iyo dekretooyinkiisa ku soo baxay in madaxweynaha eku uu shaqo ka joojiyo xaq uuma yeelanayo aslaba waxa uu ahaa xildhibaan xuseen faarax oo ka tirsan mudanayaasha galmudug oo ka hadlayay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha galmudug iyo sidoo kaleete ku-xigeenkiisa cali daahir ciid waxauna sheegay in khilaafka siyaasadeed dib loo dhigayo haatanna la hormarinayo dagaalka ka dhanka ah al-shabaab markaana waxaan eegaynaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne cabdicasiis lafta gareen hayn dagaal in al-shabaab lagu qaado dagaalkaas oo ka dhacaya deegaanada koonfur galbeed iyo sidoo kale in uu qabto doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed oo xilligeeda la joogo sida ay sheegeen siyaasiyiin kasoo jeeda koonfur galbeed xildhibaan cabdullaahi balaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa tilmaamay lafta gareen keliya in uu kursiga uu fadhiyo xiljacayl uusanna rabin in uu qabto doorasho sidoo kalena in uu horumarin ku sameeyo deegaanada maamulka koonfur galbeed iyo in dagaal uu ku qaado al-shabaab waa sida uu sheegay xildhibaan balaad waa su-aal muhiim ah madaxweyne cabdicasiis
aniga isaga dagaal gaar ah nagama dhexeeyo oo aan ahayn maslaxadda dalka iyo dadka ayaa naga dhexeysa. Haddii uu khalad ku galana inaan idhaahdo waa saxantahay inaan idhaahdo mas-uuliyadda iyo islaamnimada midna ma sheegayso. Waxaan rabaa arrintaas inaan faahfaahin yar kaa siiyo. Haddiiba ballan la galay oo ballantaas madaxdii dalka oo dhan ay joogeen, ballankaas waxaa bedeli kara oo keliya in sababi timaado oo dib la isugu soo noqdo intii goobjoogka ahayd ballantaas ay dib isugu soo noqdaan ugu yaraan dadkii doonayay in doorashada la qabto oo musharaxiinta ahaa, shacabkii, siyaasiyiintii kale ee ka aragtida duwanayd ee magaalada Baydhabo dagaalka ka bilowday oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay ayaa dhexdhexaadintan iyo muddadan sanadka ah in muxuu ahaa faraha laga qaado oo dib loo dhigo ilaa bisha November ee soo socota ayaa lagu heshiiyey. Marka anigu waxaan daba taaganahay oo aan dib u laabto xilliga shirka socdayna, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Baydhabo joogaan ahaa, dadkii Baydhabo joogay baan ka mid ahaa, reer Baydhabo oo dhanna waa ogyihiin, madaxda qarankana waa ogyihiin, guddi xildhibaana oo tabliiq la magacbahan ka mid ahaa oo aan u tabliiqinaynay dadkii isbeddelka degdegta oo doorashada markaa doonayeyna aan guryahooda ugu tegaynay, madaxweyne Cabdicasiisna aan meeshiisa ugu tegaynay oo aan lahayn waqti xaadirkan uma baahna Baydhabo in xabad laga rido. Markaas waxaan raadinaynana waxay ahayd wixii madaxweyne Cabdicasiis uu markaa cabashadiisa ku salaysnayd oo ahayd baarlamaankayga iigu daray muddo hal sano ah oo la mideeyey. Sidaa darteed waa in muxuu ahaa dadkii isbeddelka doonayay waxaan ku dirqinay oo kula talinay oo naga qaateen oo rabaa weliba inaan uga mahadceliyo in muddadaas faraha laga qaado oo madaxda qarankana ay nagu raacday. Haddii waqtigii la gaaray wixii lagu ballamaa la iska rabaa, because islaamku wuxuu na faray saddex arrimood in laga fogaado: in ballan la galo oo ballanta laga baxo in laga fogaado, in qofku aaminay in la khiyaanan in laga fogaado, iyo in aan lagu sheekayn waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo been ah. Marka saddexda arrimood in mid ka mid ah waa arrintan: ballantii la galan daba taagan, qof gaar aan col la ahayna ma jiro, qof gaar aan saaxiib la ahayna ma jiro, maslaxadda dadka iyo deegaanka iyo wixii lagu heshiiyaan saaxiib la ahay waa yahay. Fatahay waxa uu ahaa xildhibaan balaag oo ka tirsan odayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo lafta garan ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in deegaanadaasi doorashada ka dhacday iyo inuu al-shabaab ku xoreeyay halkaasi. Markaana waxaan eegaynaa akhbaaraadka caalamka, dowladaha Marooka iyo Faransiiska ayaa khilaafkoodii sii xoogeystay xilli dalka Marooko aan idhaahday uu ku dhuftay dhulgariir xoogan. Liibaan Maxamuud Cabdulle oo ku nool dalka Faransiiska ayaa warbaahinta SNS waxa uu u sheegay in boqorka dalka Marooko iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska uu mugdi soo kala dhex galay xiriirkoodii wanaagsanaa ee ka dhexeeya labadaas dal. Khilaafka Marooko iyo Faransiiska waayadan buu soo jiray, laakiin waxa hadda shaaca ka qaaday waxa weeyaan dhibaatadii Marooko ka dhacday. Sida aan la wada soconno, jimcadii lasoo dhaafay waxaa dhulgariir ka dhacay, dad badan ay ku laabdeen, Allah uraxmadee, wadanka Marooko. Khilaafkiibaa markaas horey u daboolnay ayaa shaac usoo baxay, kor usoo baxay. Marooko iyo Faransiiska xiriir aada u weynaa ka dhexeeyo, khaasatan waxaa la yidhahdaa boqorka hadda Maxamed Siis iyo aabihiis Xasan Do xiriir qaasa ayay wadanka Faransiiska la lahaayeen. Boqorka Marooko wuxuu degan yahay, waqti guryo ku leeyahay, hotel weyn oo ilaa 80 milyan ay dhaheen, iyo guri weyn oo qasri uu ku leeyahay wadanka Faransiiska. Waqti badan waqtiyadiisa ka midana xaggan uu ku qaataa. Habeenkii jimcada oo sibdigu soo galayay oo dhulgariirku ka dhacay Marooko, wuxuu joogay wadanka Faransiiska, isla habeenka ayuu u duulay wadanka Marooko. Waxaa marka Faransiisku maysan diidin inay caawiyaan, laakiin waxay u direen dad gurma degdega inay ka qayb galaan, maxay ahaytay sidii dadka loo badbaadi lahay ama loo gargaari lahay. Maadaama marka
xiriir gooni ay lahaayeen. waxa la leeyahay waxaynan aqbalin gargaarkii waddanka Faransiisku soo diray, halka ay Ingiriis iyo Isbaaniya gargaarkii ay soo direen ama gurmadkii ay soo direen ay aqbaleen. halkaaba marka khilaafku halku ka soo shaacbaxay oo dibadda u soo saartay waddanka Faransiiska, maadaama xiriir dhow aanan lahaynay, waayo 1 milyan iyo 500 oo kun oo qofood oo Maroocan ayaa waxay ku nool yihiin waddanka Faransiiska. waa waddanka labaad ee ajaanibta ugu badan, waxaa ka horeyso waddanka Algeria. sidoo kale waxaa la leeyahay Marooko waa ajaanibta ugu badan ee Marooko ku nooli waa Faransiis, 2 milyan iyo 700 oo Faransiisa ayaa waxay ku nool yihiin waddanka Marooko. maadaama marka xiriirkaasi u dhexeeyo oo 1 milyan iyo bar Maroocan ay ku nool yihiin Faransa, 2 milyan iyo 700 Faransiisana ay ku nool yihiin Marooko, madaxweynaha oo boqorka iyo aabiisba xiriir gooni ay la lahaayeen, halkan uu ku sugnay habeenkii uu dhacay maxay ahaytay dhulgariirku, maxaa sababay in maxay ahaytay gargaarkii Faransiiska ay dib u dhigeen oona la aqbalin, Ingiriis iyo Isbaaniya koodii looga hor dhigay, taasaa buuq dhalisay markii waxyaabo badan ay soo shaacbixisay khilaaf sanadihii dambeetoo taagnaay oo si shaqsiyana waa tahay. isla akhbaaraadka caalamka ayaan ku guda jirnaay. Kim Jong Un ayaa isna waxa uu sheegay in taageero bilaa shuruud ah uu u fidinayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ninka lagu magacaabo Kim Jong Un ayaa wacad waxa uu ku maray in taageero bilaa shuruud ah uu u fidin doono dhammaan go'aanada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana sare u kacay walaaca dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ay ka qabaan arrinkani oo ah in Kim Jong Un uu shuruud la'aan ugu fidin doono taageero madaxweynaha Ruushka. arrinkan ayaana timid kadib markii labada hogaamiye ay kulan ku yeesheen bariga dalkaasi Ruushka, halkaas oo Kim Jong Un uu ku tegay booqasho kadib safar naadir ah oo uu uga baxay dalkiisa. qodobkaas ayaana u dambeeyey warkii maanta. anigo Asxaab Maalin ayaa warka idinla socodsiinayay. inta aan ku kulmi doono warkan, mid ka xiga nabadgelyo. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees. ogeysiis farxad leh, haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir eherkaaga iyo dadkaad jeceshahay. Premier Wallet.